بسم الله وكفى، السلام الله عليكم مدر يا مروي عند علاد ادونك ميل والبو اد كجوغتان. سعيد عبد الله الدني يا عمر محمود ايان ايجي دونا يا حالدي اوغو دنبيي مغالدا بوساسو حرونتا غناسيغا بونتلاند غوبل كاسي ولي وا او كعسان يحي. سعيد عبد الله الدنينا وحي كو تاهي سيدا حقيقدا اه جيقدا ايي كو تاهي وكالي لا يقابك ودقا جين لها كساريستا عيدا مدى بي اس افتا وهو قامينا يا محمود ديانو انو كسارا قبل كباري هدبا مدحوينا بنتلان سعيد عبد الله الدني مالنتي ان شاء الله هاي دوحو تجي مجال هذا بورتينلي او سيدا حقيقة دا اي تهي سودنتي باش هوي اي تهي بورتينلي مركو تجي qorshaha kasii horeeyay burtinle maaweelay ahayd nin la yiraahdo dhagaweyne oo taliye ka ah taangiyada cumar maxmuud. Saad ogtihiin taangiyada puntland waxaa iskale qabiilka la yiraahdo cumar maxmuud. Cumar maxmuud ayaa gacanta ku haya, wuxuu ka dalbaday dhagaweyne oo taliye ka ah taangiyadaasi in uu macnihii ku caawiyo dagaalka magaalada Boosaaso. Uu kula dagaalamayo Diyaano iyo qolyaha loo yaqaano BSF-ta. Laakiin taa iyada ah way u suuroobi weyday. Macnihii wuxuu ku yiri dhagaweyne taangiyadan ama cumar maxmuud waxay yiraahdeen taangiyadan nagama baxaan, waa 7 taangi, 2 fadhi ku dirir iyo 5 xabo oo toos macnihii u socon ka dhaweeyay. Nimankii cumar maxmuud waxay ku yiraahdeen niyow dhageyso, waagii cabdiweli gaas ayaa 2 taangi aan dagaal gelinay si aan isaaqa uga saarno sool, mid ka miday naga qabsadeen oo weliba lagu magacaabo saabuun. Taangiga saabuun isaaqu markay qabsadeen Muusabixi furinta xataa uu ku aamini waayey Hargeysuu geeyey iyo Boorama meelahaasi, marka dagaal uu jiro keliya furinta garowe ayuunbuu soo diraa. Ilaa iyo haddana taangigaasi way ku riyoodaan qolyaha cumar maxmuud, way wada og yihiin. Kii labaadna way soo ceshteen xeraday geysteen. Taangiyadaasi hadda waxay yaallaan xerada loo yaqaano xero caska oo u dhow eraboorka Cabdillaahi Yuusuf Axmed ee Gaalkacyo. Marka waxay ku yiraahdeen annagu taangiyadan waxay meeshan u dhabacan yihiin in hawiye gaar ahaan Sacad in lagu cadaabo, furintan ayaan ka ilaalinaa hawiyaha. Marka sidaasi daraaddeed nagama baxaan. Ilaa hadda kii isaaqa uu naga qabsaday Cabdiweli Cali Gaas uu gacan geliyey saabuunaan ilaa hadda ku riyoona. Marka wax taangi aan bixinayno daniyow ma jirto ayay ku yiraahdeen cumar maxmuud. Waayay kadib dani wuxuu u diray ergo islaamka cumar maxmuud, ayuu ergo u diray wasiiro iyo wasiiro ku xigeenno ayuu diray. Waxaana ugu muhiimsanaa ninka la yiraahdo Maxamed Dabncad ama Maxamed Dabancad, ninka la yiraahdo oo cumar maxmuud ah wasiirka arrimaha gudaha haya Puntland, weliba reer mahad ah, weliba kasii ah reer macnihii xirsi faarax, ayuu u diray islaamka cumar maxmuud. Islaamka wuxuu ku yiri ergaan ahay madaxweynaha isoo diray, waxaan doonayaa taangiyadaasi in gacanta naloo geliyo isla markaana aan kula dagaalanno BSF-ta iyo Diyaano. Dabancadde sidaa doontid dee Maxamed Dabancadde ama Maxamed Dabancad ayaa la yiraahdaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka waa cumar maxmuud, waa reer macnihii mahad, waa reer macnihii xirsi faarax waay. Marka wuxuu ku yiri imaamkii, anigu ciidan ma ahi, oday dhaqan baan ahay, sidaasi daraaddeed askar aniga la ima warsado. Dhagaweyne ayaa madax ka ah taangiyadaasi, isaga soo warsada
imma markay dhaheen dhagaweyn uu naga diiday na caawi oo amar ku dhiib in dhagaweyne uu macnihii na raaco taangiyada uu nagu daro boosaaso aan ku burburino b s f-ta iyo diyaana aan kula dirirno. Wuxuu ku yidhi haddaba dhagaysta, oday baan ahay arrintaasi dhexdhexaad ha lagu dhameeyo. Haddaan ahay islaamkii cumar maxmuud, waxaan ku talinayaa macnihii diyaar waxaan u ahay haddaad haddii madaxweynaha uu gar daran yahayna macnihii inuu gartiisu qaato, haddii qolyahaasi b s f-ta ay qaldan yihiinna qaladkood inay qaataan. Anigu doorka aan leeyahay waxaa weeye ka islaam ahaan in aan idin kala gar qaado oo aan idin dhex galo, laakiin inaan ciidan idin siiyo, taangiyada aan idin siiyo, boosaaso aad ku burburisaan oo macnihii b s f-ta aad ku baabi'isaan kula dagaalantaan ma samayn kari. Way soo noqdeen nimankii wasiirada uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, dani bay u yimaadeen, maxaa fariina aad ii sidaan haye, taangiyadii ma soo hesheen, islaamkii muxuu dhahay? Waxay ku yidhaahdeen niyow, anigu waxaan diyaar u ahay inaan macnihi idin kala gar qaado, ma arkayse ciddii gar daranna gar daradeed aan dusha ka saaro, ciddii garle garta aan siiyo, wax taangi aan ku daraayo ma jiro. Saasuu yidhi markii la yidhi dani furkuuba tuurtayba, baabuurkii bulladii uu saarnaa macnihii oraduu ku fuulay, wuxuu isku soo xaqay madaxtooyadiisii waay. Haddaba dhibaatada Siciid Cabdullaahi Dani haysataa waxay tahay, marka ciidankan b s f-ta iyaga ayaa tababaray ciidamada dhammaan Puntland. Ciidanka Puntland ee sharciyeysan la sheegayo dhammaantood waxaa tababarka ka saaray b s f-ta, xitaa ilaalada Siciid Cabdullaahi Dani waxaa tababarka siiyey b s f ayaa siisay, waa staafka gaarka ah ee madaxweynaha Puntland. Mar hadday sidaasi tahay, marka mushaaraadkooda 12 bilood oo lasoo dhaafay waxaa dhiibayay nabad iyo nolol ama murugo iyo macluul. Siiba Faad Yaasiin ayaa mushaarka siinayay ciidamadaasi. Dani isagu ma arkayse macnihii Maraykanka mushaarkana way ka qaadanayeen. ciidamada qaar ee dani xarumaha ugu jira, xataa Faad Yaasiin mushaar ka siinayay, Puntland mushaar ay ka qaadanayeen. Xarum kasta oo Puntland ciidamo ku jira 12 bilood ee ugu dambeeyay, kuwa b s f-ta Maraykanka mushaarkana way ka qaadanayeen, Faad Yaasiin lacag u diray. Kuwa kale ee ciidamada Puntland, daraawiish ha noqoto, asluub ha noqoto, qof walba si gooniya lacagta, Faad Yaasiin way ka qaadan, sidoo kale ma arkaysa Puntland way ka qaadanayeen. Marka waxaa ku baxday ciidamada 12 bilood ee ugu dambeeyay 16 milyan oo dollar. Ciidamada Puntland oo b s f-ta ay ugu horeyso 16 milyan oo dollar ku baxday. Ciidamadana waxaa ugu badan b s f-ta la leeyahay waa niman samshuutarisa oo macnihi dhar cad u badan oo meel walba ku jira. Waxaa u badan niman la yidhaahdo Cusmaan Maxamuud, siiba qolada la yidhaahdo Bahdir, iyo biciidyahan labadaasaa u badan. Waxaa ma arkaysa labeeya Raxaweyn Jareerweyne, waxaa saddexeeya Xawaadle. Marka Siciid Cabdullaahi Dani iyo nimanka ma arkaysa Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan iyo Aranjan, balan A iyo balan B waxay taagan yihiin. Aranjan niyow balan A-geena Soomaaliya nama shaqaynayo, waa ku kala tagnay. Balan B-geenana guddoomiye baarlamaan inaan qaadanno isaga xataa ma shaqayn karo haddii reer Diyaano iyo b s f-ta cudud ay ku leeyihiin gobolka Bari seen yeelna. Marka Denis saddexa haysata, haddii weerar uu ku qaadi maago magaalada Boosaaso uu xabad isku dayo, waxay tegaysaa lambar 1 nimanka la yidhaahdo Bahdir Rooble oo reer Diyaano ah iyo Bah Dhulbahante oo macnihii Siciid Dani ka dhashay oo qardho wada degan, inay xabadda qardho ay timaado mana wada joogi karaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Tan labaad ee ka dhalanaysa waxa weeye in nimanka gobolka Bari iskale sida Dishishe iyo Cali Saleebaan
رجع ومعنيه هو بيسن أي قرب سيان غير ديانو بحشنا أي بلارته ودنينا جفدي سي جف جف بحش أي نقطة وحكلتون صورة جلقة نمان كان هذا عمر محمود صابته وديدين أنت هنجيد لبديره والله قلت دجالمه دني ديانو يبي أسفته حوي نمان كان عمر محمود وحوي أركايان أركايان دبعت فرب بدن بالله شكته محمود سليمان إن أي كهستان جوال كبري قبيلات كدجن سيد علي سليمان ك سوا خرونتا مهري إسماعيل ده وحد وقار سليمان ده ديشش ده دتك جوال كبري معني قبيلات كدجن محمود سليمان وحبي كتر صنايان وحبي كتر صنايان دكدين وحنا دافسية محمود سليمان عربي جعان يعني عربي جعان تقولين قبل كنا إنه وهايستان نو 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 وحياه بدل بجرة هذا أنا نقول تاجم بيدكت فرتين مارك يس عمر محمود وتاجر أحد أشقينا يسا مارك أنا جانا وين النباتيين يجونا معنيه دكدي فرتين مارك هدودي وحدي عكدا مارك هدي دني ودقالكو قادو إن لا يرادو دنيو أديك يديانا حاجة من الدافع نضافة يدك محمود سليمان باتين نضافة سيد النبي أنا قبل كان أنا قاعد أتشرين وين كاري كران نمان كاسي وين دجال لمي كران رير باري نمان كاسي أدي دجال أولين أدي هو أبيسين ولا كركري مركا نتيجة لسنا وين كذا لنكرت محمود سليمان أردن إنه ويا باري ولا جي هذا هدي وير وكقاد الدني وين وحكا وح كذا لنكرة هدي ديانا لو ويرارو إن دمان بيلاهو دن ديانا إقرب سيان حبادنا إقردك بلابطو بنتي لن جهك لبا إقشو مدى سدحادو حاوي إن أف جنبي بقو دعبا هدي حبادة وكو بلابطو ديني بوصاصو عيدا مدي كوبي يتبان بلوت فادي ياسين ومشارك سيناي إيه حارون والبقو بنتي لن جوغة أو لحي يتبان مليون أو دولار ay kaga baxday qoliyahan murugo iyo macluul oo hadda gacanta ku hayay ciidankaasi hadii boosaaso xabada ay toos uga bilaabato hal subax inay qan siiyaan Puntland oo dhan afgambi uu ka dhaco marka Saciid Cabdullaahi Dani dhibaatadaas haysata meel uu dhaqaaqo garan laayahay plan A inuu madaxweyne isu sharaxo iyo Aranjan oo raisul wasaare qaado way shaqeyn laadahay plan B gudoomiye baarlamaan inuu qaato iyadana ma arkayse macni ay qaataan Aranjan iyo Dani isku raaceen tiina waxay dhayn ma shaqeyn ka dho waayo hadii xataa plan B aan ku dhaqaaqno ama macni plan A aan ku dhaqaaqno Daniyo nimankan gadaasha ama gada meeshan iyagoo ay joogan malam macni malama qoonin karo hadii aad jagadi aad iska dhigtid cudud bay leeyahay waxay dhahayaan صاحب بيال مدحوين كحجين وإن لا دور تاع إلا مدحوين كحجين كده جوجا دول بانتي وحو أوتوماتيك نقنا يا مدحوين بونتلاند سيد الدستور كوقره مدحوين كحجين وإن لا دور تاع صدق ما المدجدو ده هيان ويسوق قيلين هيان قبيلات كان برجة دجن أردن مركز كدب وحصامين كمية إعلان كرنه ومعني الدلك يجا مركز وجودن بيسلو ريجاي هذا نسيتوا سو حبيل كيوجا قاتان مريكن كمركز لجي مادو فيلا سوماليا marka Saciid Cabdullaahi Dani dhibaatadaas haysata ciidamadii uu diray ee ugu dambeeyay sida Jimcaale uu ka soo saaray furinta gobolka Sool macnaheedu 700 waxay u galeen BSF ta ayay ku biireen ciidankii la geeyay boosaasaba oo Dani uu raraba waxay ku biiraayaan waxay leeyna anagu madilayno walaalaheena waxay ku biiraan BSF iyo Diano maxay yeelay ciidamada BSF ta dhaqaalaha ag yaala hay villa Soomaaliya gacanta u haatinaysa askarigi macni dani wuxuu soo raray dulbahante wuxuu soo raray warsangali wuxuu soo raray ciidan kasto uu soo raro markuu keeno boosaaso way xaroonayaan kuwa kalena waxa weey ma dagaalamaynay leeyeen sharci maan waxaan ku dagaalana ma marka dani hadda wuxuu ku nool yahay khalkhal buu ku nool yahay ma isharxi karo hadduu isharxi ma wuxuu ka baqayaa afgambi in lagu dhufto isla ciidamada ee afgambiyaan ee BSF to gaminix waayo 16 bilood 17 bilood
ayaa mushaar la siinayay ciidamada Puntland. $16 million baa kaga baxday. Fayad Yasiin baana lacagtaasi cash u dhiibay. Intaasi warkaasi ma ku dhacay mise kuma dhicin. Marka intaasaan idinla gaari rabnay. Deni, adiga maxay kula tahay? Deni ma dagaalami karaa? Aniga shakhsiyan SMC haddana waxaan ognahay Cali Saleeban iyo dhulbahante uma dhowaan karo Deni. Way dagaalamayaan. Nimanka Bahdi Roblena way dagaalamayaan. Way iska dhicinayaan. Laakiin anigu Warsangeli ma ogi inuu dagaalami karo. I don't think. Warsangeli hadduu yahay Deni uu dardarayaa. Saan isleeyahay. Ma ogi Ugaar Saleeban. Ma ogi. Laakiin nimanka Cali Saleeban la yiraahdo iyo nimanka Warsangeli la yiraahdo iyo waxaan dhilaa dhulbahante la yiraahdo Deni way iska celin karaan. Habad bay ku ridi karaan. Laakiin ma ogi Ugaar Saleeban iyo Warsangeli uma malaynayo sida Cali Saleeban iyo sida dhulbahantaha oo kale inay u dagaalami karaan. Su'aasha marka waxay tahay adiga ma kula tahay commentiga uu ku furan yahay Saciid Cabdullaahi Deni ma kula tahay inuu weerari karo ciidamada BSF-ta ee Boosaaso inuu weerari karo ma kula tahay? Ani ila maahan. He can't. Ma weerari kara. Car! Hadduu weerarana Deni oo dambe la sheegi maayo. Deni oo dambe la sheegi maayo. Ha. Dabaday uga soo dhacayaan. Haddii laakiin meesha Warsangeli uu joogi lahaa iyo maarkas Ugaar Saleeban laakiin Cali Saleeban iyo nimanka la leeyahay maarkayse macnaha dhulbahanta iyo dishishe iyo Bahdir futaday uga soo dhacayaan ma ku dhacaa inuu weeraro Deni? Su'aal waa ma weerari karaa? Ma weerari karaa? Waa ka hadda taangiyada Cumar Maxamuud weydiistay. Way Deni marka ay ku cakiran tahay Puntland xaaladeedu sidaa tahay nimankii hawiye oo maarkayse macnihii uu dagaal geliyey uga siibtay iyaguna hadda maxay sameeyeen? Walaa muxaafid walaa mucaarad. Ilaan qoliyaha hawiye ee muxaafidka Deni awal ma ogolaynba sooma. Laakiin qoliyihii mucaaradka ahaa oo Deni daba ordayay ballantii uga baxay Xasan Sheekh macnihii madaxweyne inuu noqday ahayd Deni uu diiday lacag looga qaatay Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Qayre iyagana Facebook ay saliga soo dhigteen hadda. Iyay saliga usoo dhigteen Facebook-ga Saciid Cabdullaahi Deni. Nimankii mucaaradka ahaa macnihii taageerayaashooda oo awal Deni buunbuunin jiray hadda Facebook-ga saliga u yaalla. Maxay leeyihiin? Deni Zinzibaar ayay leeyihiin. Deni Zinzibaar. Soomaaliba maba ahanba. Midka dacayda weyn ha macnihii baaldi macnihii briisa cuna halkii fadhi sidaasay Facebook-ka kale yihiin mucaaradkii ahwiye. Waay hadday mucaaradka hadda Facebook saliga usoo dhigteen hadhowdii haddii kafool xamar ay ku arkaan maxay ku samaynayaan? Waxay leeyihiin mucaaradkii ahwiye Deni ma ogtahay nimanka la yiraahdo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waxaa la yiraahdaa miraguratadii ayaa la yiraahdaa. Miraguratada loo yaqaanaa. Nimanka ma arkaysa biciidiyankana waxaa loo yaqaanaa cidiyo madow oo miraguratadayba kasii reer baadiyeysan yihiin waay ma ogtahay sida warka loo dhigaayo. Nimankan Sinsibaarka ah oo boqorka macnihii haystayna lugaha ayaa laga xiri jiray habeenkii waxaa loo yaqaanaa hamiin isku xaartadii kuwii habeenka isku xaari jiray ilaan xarigaa ku xiran adoonkan habeenkii isku xaaraaya ma ogta. Marka hadda hawiyihii mucaaradka waxay intay Facebook-yada saliga soo dhigteen Deni waxay ku leeyihiin war miraguratadii iyo cidiyo madowdiiba waxaa ka daran hamiin isku xaartadii oy ula jeedaan Deni waa Sinsibaar waa addoommadii macnihii boqor Cusmaan macnihii haray wey la qarameeyey. Marka sidaa awgeed hawiyiina saligay soo dhigtay waxay leeyihiin hamiin isku xaartadii yaa hadday haysataa bay leeyihiin. Marka Saciid Cabdullaahi Deni hawiyiina waxa weeye saligay usoo dhigteen Facebook-ka annagu waxay jiraan sheegayna taangiyadiina Cumar Maxamuud way u diideen oo uu ku weerari lahaa ma arkayse macnihii Diyaano. Marka awood ahaan la isu barbar dhigana Deni ciidamada uu wato iyo ciidamada BSF-ta Diyaano iyo
معني ما كلا أود بدنا بل وح أود بدن إذا ماذا بي إس إف هذا نكون شيء جاي يعني بي إس إف تأيا أود بدن ماليات بدن مالو وين بالعقل كسينا يا مركز سيدا أوجد يقول إحنا استنبي وكجرة إذا ماذا علي سليبانك جي دي بي مركز سيدا أوجد حالة البنت لأن ماشى سي مريسا مجال هذا والله جاك حي حافظة سيب رضوان يوم يراها دنينا isku dayge ugu dambeey taangiyadaas ay ahaayeen taangiyadiina Umar Maxamuud waxay dhahayn war Cabdiwali Cali Gaas ayaa hal taangi naga gacan galiyay isaaqa gacanta u galiyay ilaan Cabdiwali Cali Gaas wuxuu yiri daarood baan dhul u xoreynaya markaas laba taangi uu soo kiciyay oo midi la yiraahdo saabuun taangigi ay ku dhaaranayeen Umar Maxamuud dagaalka markii la galiyay isaaqii baa qabsaday wati idaacadaha lagu soo bandhigay taangigaasi musabbihi wuxuu yiri waa in Hargeysa la igu keena meel kale ma ku aaminayo furinta taangigaasi markii la qabsaday kee kale ee haray Umar Maxmuud automatic xirada xira caska la yiraado oo gaalkacyo Cabdullaahi Yuusuf airport ku dhaw dalaq meeshay galiyeen hadda shan taangi oo shaqeysa iyo laba fadhi ku dir ah ayaa meesha yaal oo loo soo diiday dani si uu diyaano ugu weeraro Umar Maxmuud waxay dhayn maya Cabdiwali Cali Gaasa mid naga gacan galiyay labadan taang ee todobadan taangi waxa weeye waxay meeshan u dhabacan yihiin hawiye iyo idoor sida ay warka u dhigeen meel kale ma aadaan saaxib ah halkii gaas saabuunkii uu naga gacan galiyay ilaa hadda isagaan ku riyoona habeenkii waan qarawna taangigaasi naga qabsaday marka sida awgeed taangiyadeen waa loo diiday xaaladda Puntland waa sidaas wixii ku soo kordhanay SMC la soco gunta hoose ee siraha madaxtooyooyinka iyo gobolada Soomaaliya mayga iyo maxaaga amalkana Ilaahay dirtii u qabo maxaa yeelay midkaad u amal falaysa daraadii eebe uu arkayaa saaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkana iska yaray sababta takaabada la fuuli doona mid adag weeyaan muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaato ballantanada waxa weeye idama leejanatul firdawsa